runtii waan ogaaye inay maalin dhacayso sidaa oo kale iga dhabaa tabicin inagoo faraxsan anagoo faraxsan inaan isu imaahayno. Waxaan halka sana u rubinaynay oo dad kaleyna u rubinaynay waxay ahayd maal inay sidaa dhacaysaan ogeyn halka qoomada inshaallah inay wax naga gaaraan ama naga dhimato ama naga dhaawacantaan ma rabo. Waan mudaaharadii soo fadhiisano ee la waramo waa daawoodeynaa tabasho kasta ee jirtana xalal waxay haddii ay tahay kamid. Waxaan rabaa runtii inaan ka cadeeyo cid kasta ee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba waa ka qarni doonaa haddii inay tahay kamid. Awarano wa awaraluno dadkaan dadkaa ka dhexeeyo deegaanaa ka dhexeeyo dowladnimaa ka dhexayso warbalashaa ka dhexayso isbuurta ee samayn waaye waa la isku rasman yahay horena waa laisula jiri jiray haddii la raali ka noqdo waana la isla jiraa haddii la yeelo. Mas-uuliyaddu waa meerto ninba maalin ay qabaa shalay waan lahaayay maanta waan lahaayaa berina waan lahaynayaa laakiin wadabarashada iyo dhaqanka iyo dowladnimadu way jiraysaa haddii ilaahay raalli ka noqdo cid kastaba maalinkay joogtaa la rabaa inay ummadda isku hayso si wanaagsana ay isugu hayso oo dadka iyagoo isjecel in la isku haaya la rabaa. Waxaan isleeyahay waan kuun annagoo nabada haddii aan isu imiday sanadka tega waan isleenahay wax badana igu qabsoon lahaay haddaan khilaaf iyo wax kala tabasha jirin wax badana igu qabsoon lahaay oo horumar aan isleenahay laakiin inta dhiman haddaan alla kala saaranno tawfiiq la maranno waaba wax badana loo qabsoon maayo. Waxaa laga rabaa ummadda ishabeelle in taladeeda la mideeyo abaaraa jiro amni daraa jirto runtii waxaa loo baahan yahay tala midaysan iyo tawfiiqaa loo baahan yahay ummaddaana waxaa ugala in lugaha ugu hago waddada horumarka midnimo iyo tala midaysan in lugahay u baahan tahay. Waxaan ballan qaadaa hortiina ka ballan qaada ama hortiisana ka ballan qaada ummaddaa in cadaalad iyo sinaan aan ku hogaamino haddii ilaahay taali ka noqdo. Aadi waan ugu mahadsantihiin runtuba ka maabcelinaya dadaalkiina iyo soo dhawayntiina baladiina waxaa la rabaa hadii ilaahay raalli ka noqdo inay doorasha ka dhacdo doorashadaasuna waxaa kusoo kordhi doono magaaladan intaasoo kun aqoona imaan doonto oo erge leh oo murashax leh oo midukaan beengareyhaya leh gogasheediya laydinka rabaa soo dhawaynteediya laydinka rabaa amnigeedina waa laydinka rabaa hadii ilaahay raalli ka noqdo. ciidamadu amniga mas-uuli karaan haddayna bulshada qaybeeda kala duwanayna la shaqeyn maamulka kaligiisna waxba qaba kariyo deegaan horu marsan ee nabadaadan aragto bulshada iyo hogaankeeda midaysana waxaan rajaynayaa hogaanka iyo bulshaduba inay dad casuuli jeesan doonaan taladooduna ay garan doonaan haddii inay raalli ka noqdo. Waxaanaa doorashada dhacayso insha allah haddii inay raalli ka noqdo inay doorasho daahfuran oo dadku ay ku qanacsan yihiin ayaa ka dhici doonta haddii inay raalli ka noqdo guud ahaan inshaallah gaar ahaan magaalada gorontiina marka ku suganahay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin guud ahaan bulshada waa arki doonaa gorontiina waa arki doonaa haddii inay raalli ka noqdo laakiin waxaan hoosta ka xariiqaa tabasho kasta ee jirto inaan qanci doonaa haddii inay raalli ka noqdo. waqti dheer ilaa hal ilaa waqti aanaad taagnadeen waxaan rabaa maamulka gobolka iyo dadka degmooyinka gobolka hiiraan waan ognahay abaaro ba'anaajo
ಹೇಳಿದ್ರು ಅದೇ ತಾಯಿ ಹಿಂಗೆಲ್ಲಾನು ಅದೇ ತಾಯಿ ನಾನು ತಗೊಂಡು ನಾಯಿ ಹಣಕಾಸು ಹಾಡಿದ ಏನಾದ್ರು ಕೇಳ್ತೀನಿ ಅದೇ ಕಮ್ಮಿ ತಾಯಿ ಅದೇ ಮೇಲೆ ಹಾಡದೇ ಚಂತ ತಾಯಿ ಅನುಭವಿಸ ಎಲ್ಲ ಸಹ ಹಬ್ಬಗಳು ಬೆಳೆಯುವುದು ನೈವೇದ್ಯ ಬೆಳೆಯುತ್ತಿ ಹೋಗಿ ಪುರಾಣ ಇದ್ದು ನೀವು ಅವ್ರ ಹಬ್ಬಕ್ಕೆ ಕೇಳ್ತಿ ಅವರ ಸೇವೆ ನಾವು ನಿಮ್ಮ ನಾನು ತರಬೇಕು ಕಾಸಿ